أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimada ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa duurnimada khamiisa qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah xilliban la socday xasan sheekh maxamuud oo ka hadlay isku daygii dil ay ka badbaadeen asiga iyo sanbulshe sidoo kale xilliban badan oo ka hadlay weerarkaasi wasiirkii hore ee amniga gudaha abdirasaaq maxamed oo sidoo kale ah mudan ka tirsan baarlamaanka oo ka mid ah mas'uuliyiintii la socotay kolonyadii la xabadeeyay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay arintaasi abdirasaaq ayaa isku day dil ku tilmaamay rasaastii ay ku fureen ciidamada dowladda kolonyo gawaari ah oo la socotay xasan sheekh maxamuud xilli ay marayeen agagaarka xarunta maxkamadda gobolka banaadir ee degmada xamarweyne waxa uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ka dalbaday in dhacdadaasi uu ku sheegay isku daygii dil ee ka dhanka ah madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ku sameeyo baaris degdeg ah waxa uu yiri roobla waa inuu baaraa isku daygii dil ee ka dhanka ah madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud taasi oo dhacday shalay galab aniga qudheyda waxaa la safrayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaanana wehelinayay taliyihii hore ee nabad sugidda nisa master sanbulshe waa daandaansi aan la aqbali karin oo ka dhan ah madaxweynihii hore ayuu yiri xildhibaanka sidoo kale dhacdadan ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo ay ka mid yihiin mahad salaad iyo axmed macalin faqi mahad salaad ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha laga rabo tallaabo degdeg ahi oo ka dhan ah arrinta lagula kacay madaxweynihii hore ee soomaaliya isagoo dalbaday in sharciga la horkeeno ciidamadii rasaasta ku furay madaxweynaha iyo raggii la socday ciidamo ku sugan agagaarka maxkamadda gobolka banaadir ayaa shalay galab rasaaseeyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra'iisul wasaare roble waxaa looga fadhiyaa in uu tallaabo degdeg ahi ka qaado sharcigana horkeeno ciddii ka dambaysay weerarkaasi xildhibaan faqi ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday xasan sheekh maxamuud oo noqonayo midkii saddexaad ee lagu beegsanayo iyada oo dhowaan xal laga gaaray xiisadii ka dhalatay doorashadii dalka islamarkaasina looga baahan yahay in dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan ra'iisul wasaare roble uu arrintaasi degdeg ugu soo jawaabo si kastaba rasaasta lagu furay kolonyada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaysan ka dhalan wax khasaaro ah kadib markii uu madaxweynihii hore amray ilaaladiisa gaarka ah inay isxakameeyaan si looga baaqsado iska hor imaad dhimasho badan halkaasi ka dhalisa si kastaba ha ahaatee roble ayaa looga fadhiyaa jawaab degdeg ah dhinaca kale guddoomiyaha aqalka sare cabdixanshe cabdullaahi ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta u gudbiyey xubnihii laga sugayey ee guddiyada doorashooyinka sida uu shaaciyey xafiiska ra'iisul wasaare roble guddoomiye cabdixanshe ayaa magacaabay lix xubnood kuwaasi oo uu si rasmi ah ugu gudbiyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta si qayb uga noqdaan guddiga doorashooyinka cabdixanshe ayaa gudbiyey liiskani kow cabdishakuur daa'uud maxamed laba maxamed ciise heybe xalinta khilaafaadka saddex suleymaan caydiid cismaan afar cabdishakuur abiib xayir shan maxamed cali cabdilaahi magacaabista cabdixanshe ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed madoobe uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta isaguna u gudbiyey xubnaha maamulka jubbaland uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka axmed madoobe ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay 12 qofood dhinaca kale madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani oo asna roble u gudbiyey xubnaha guddiga doorashada ee puntland wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdullaahi dani ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku mateli doona maamulka puntland kuwaas oo gaaraya 8 xubnood warqadda uu madaxweyne dani kusoo magacaabay xubnahaasi ayaa lagula socodsiiyey xafiiska ra'iisul wasaare roble iyadoo lagu caddeeyey in ogaansho ay ka haysato xafiiska madaxweyne farmaajo mudane ra'iisul wasaare waxaan halkan kula wadaagaynaa magacyada xubnaha puntland ku mateli doona guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani xubnaha guddigaasi ayaa kala ah kow cabdikariin muuse maxamuud laba muuse cabdiqaadir ducaale saddex axmed cabdi maxamuud afar caynaansha yuusuf xuseen shan caydaruus axmed faarax lix cabdirasaaq cabdulla faarax todoba farxiye xuseen maxamuud siddeed canab xaaji saleemaan warsame puntland jubbaland iyo guddoomiye cabdixanshe ayaa noqonaya dhinacyadii u horreeyey ee qaata tallaabo lagu fulinayo heshiiskii maalmo ka hor lagu kala saxiixday magaalada muqdisho kaas oo meesha ka saaraya madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka dalka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dowladda federaalka soomaaliya oo ka hadashay weerarkii loo geystay xasan sheekh maxamuud sidoo kale ciidamo xooggan oo xirtay waddo muhiim u ah shacabka reer balweyne
حق حساسية عيدا ما لوريغي بوند مهيم او اه شعب کا سومالية ديو كود داقن مغالة دا بردوين اي حيصد علوس او حل كاسي کا تاغن عيدا ما کا امرقات قدومي اكو حيغين کا مالية دي سياسة دي قبل کا هيران ابو کرما دي ايا شلي حلتي بوند دا ليغ ليخاتو او مهيم او حيسكو سعود کا ددوين ها ايو قاديد کا مغالة دا بردوين سبب تاي عيدا ما دان او لوريغين بوند دا ليغ ليخاتو ايا لغو شيغي اينا اي كردالا تاي خلاف او دحيا قدومي ها قبل کا هيران علي جايته عثماني قدومي كو خيغين كا ماليه ديي سياسه د ايغوبل كاسي هيران ابو كرمادي خلاف كو دخيا لبداني مسؤول او مدوينكي دمبه سو جيتمي اي ايا حدا نوقدي ميد سامين خوغان كو ييشاي غناصيغا يسكو سوتكا ددوينه ايو غاديد كاي مغالده بلدوينه وحانا لغا عبسي قبا انو سبب دغال خوغان او هلكاسي كا قرحا اما غودها مغالده بلدوينه كا قرحا سيداي اوغاتي ورباهينتا خلاف كا لبدا مسؤول ايا سلكا كو هيا سيدي لو مامولي لهاي لعغها كا سو خرودا غوبل كاسي تاسو اوغو دمبين كنتي ان خلاف كودا لغا دريمو مغالده او دن لعغها لغا قادو غاديد كا استعمال غوبل كا ايران ايا لغو شيغي اناي كبادان تهي بشي افر بقل او كون او دولار من جيرتا وح لغو قبطو شعب كا مغالدة بلدويني او سند كستا ديباتا كلا كلما فتهادها وبيغا لعاكتا كسو حارو تقبل كي هيران ايا لغو شيغي اناي سان صور نافين غعان تمدح دوغو سر رئيسا ما ملكاسي وحينا حد امو قطا ان دحدو دا اي كوهي شين لأيهين ايا دو اي حسيد مدان تهي ان قويسس بدان او آنهيسان اديگي دا اس اسيگاه اي نلوشا ay ku dhibaataysan yihiin gudaha magaalada Bardweyne deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Hiiraan sidoo kalena xaalada bilaadnimo ay ka jirto odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Bardweyne ayaa wada waan la doonaya in buundada looga qaado ciidamada xirtay kuwaas oo saaka lagu waabareystay iyagoo halkaasii ku sugan sidoo kalena waxa socda dadaal lagu doonayo in labadani mas'uul la isugu soo dhaweeyo inkastoo khilaafkooda uu gaaray meel aad u sareysa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabe ayaa wali ka hadlin khilaaf ka ka taagan gobolka Hiiraan oo ah mid isku xira koonfurta bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya iyadoona ay ka baxaan maalintiiba gaadiid qaada xoolaha iyo bagaashka noocyadiisa kala duwan kuwaas oo geeya gobolada dalka ma ahan markii ugu horeysay oo ay baladweyne marti geliso khilaaf u dhaxeeya madaxda maamulka Hiiraan waxaana markasta khilaafka dhaliyo musuqmaasuqa ay mas'uuliyiinta ugu sarreysa ku sameeyaan lacagaha ka soo xarooda gobolkaasi oo ah mid muhiim u ah Hirshabeelle maadaama baladweyne ay tahay meel ganacsigeeda aad u sarreysa isla markaasina qudaarta beeraha iyo xoolahaba loo dhoofiyo ilaa gobolada waqooyi si kastaba ha ahaatee arrintani ayay fadeexad ku tahay Hirshabeelle iyo maamulka Hiiraan dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo warka soo saartay weerarkii lagu qaaday shalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlay rasaastii shalay galab lagu furay baabuur uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka ayaa sheegay in arrintaasi ay ahayd shil oo aysan ku talagal ahayn isla markaasina loo xil saaray guddi soo baara sida ay wax u dhaceen kaas oo uu horkacayo taliyaha ciidanka asluubta General Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu yiri waxaa dhacay shil dhexmaray ciidanka asluubta ka tirsan iyo ilaalada madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna ahaa shil si khaldan u dhacay waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in ciidanka asluubta aysan si ku talagal ahay u geysan shilkaasi ayuu yiri wasiirka cadaaladda isagoo sii hadlaya ayuu yiri arrintaasi hadda waxaan u xil saarnay guddi uu taliyaha horkacayo ciddii uu ku cadaado qalad noocan ah waxaan horkeeni doonaa sharciga qaladkaasi oo kale in uusan nagu soo laaban waan ku dadaalaynaa sida loo maamulayo baraha kontroolka waxaan ka wada hadalnay taliyaha waana la hagaajin doonaa waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in ay ogaadaan ciidamada mas'uuliyad xoogan ayaa saaran qalad waa dhici kara laakiin muhiimaddu waa in laga daba tago oo la saxo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu mahadnaqaynaa sida uu u xakameeyay arrintani waana ka raali gelinaynaa ayuu yiri kolonyo uu la socdo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay galab waxa mar qoran la huyay rasaas xoog leh waxaana la sheegay in ilaaladiisa la socotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan rasaas ridin maadaama uu xakameeyay Xasan Sheekh Maxamuud sida aan xogta ku helnay taasi oo baajisay iska hor imaad dhexmari lahaa labada ciidan isla markaasina halkaasi khasaaraha uu badan lahaa dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.